laba qodob oo qura waana soo gaabinaya insha allah waxa weeye labada qodob laba nin oo xildhibaan oo saaxiib nahay walaalaha xildhibaan cabdullaahi blacki iyo xildhibaan saciid cilmi rooble oo ka hadli dhacdadii maalintii dhaweyto lagu ansixinayo commissionka doorashooyinka qaranka taasi waa qodob talabaadna waxay noqon doontaa inaan fariin madaxweynaha musabiix cabdi aan halkan uga diro horta ugu horeyn maalintii dhaweyd haddee waa ka wada dhergsantihiin oo ku noqon mayno sidii commissionka loo ansixiyey waxaan dhegeysanayay cabdullaahi blacki xildhibaan cabdullaahi blacki oo leh waxaanu ka soo saarinaa xisbiyada mucaaridka motion horta cabdullaahi blacki isaga in motion laga soo saaro u baahan sababtu waxa weeye aniga wuxuu igu yidhi cabdullaahi markii loo soo gudbiyey commissionka qaranka runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaha cabdirashiid riyaraha wuxuu igu yidhi war ninkaasi ilaahay baahay cadaaba hadduu isoo dhaafo aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darre yahay oo xisbi yahay ninkaasi waxaa ku xigtay inuu cabdullaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu cabdirashiid riyaraac buuxiyey jagada commissionka qaranka cabdirashiid riyaraac horta waa nin muwaadin somalilan ah oo xaqule xilalka somalilan ka jira wuxuu xaq u leeyahay in laga dhigo xilalka ay baarlamaanku ansixiyaan sida wasiir sida hay-adaha qaranka waa arki lahayd annagoo gacanta u taagayna laakiin commissionku wuu ka duwan yahay commissionku waa judge commissionku waa garsoore commissionku waa wax u garnaqaya axsaabta qaranka oo tartamaya sidaa awgeed xeerna wuu leeyahay xeerkuna wuu sheegayaa qofka loo baahan yahay bal cabdullaahi xildhibaanka waxaan weydiinayaa madaxweyne daahir riyaale waxa uu lagu soo celiyay berigii anagu xisbigii mucaaradka ka kulmiya ilhaan maxamed jaamac muxuu ku soo eedeeyey waa xubin xisbi buu ku soo eedeeyey madaxweyne siilaanyo wuxuu soo celiyay doctor maxamed cismaan fadal wuxuu ku soo eedeeyey waa xubin ka mida xisbi madaxweynaha musabiix cabdi imika wuxuu celiyey xubintii guurtiidu soo magacowday markii hore oo uu yidhi waxa uu taagnaa meel xisbiga wadani lagu soo dhoweynayay marka sidaa lagu celiyey maxay haytay xubnahaasoo dhan bal waxaad ii sheegtaa saciid cilmiye cabdullaahiow ninka sidaa cabdirashiid riyaraac u ololeeyey ee t v ka soo muuqday ee commission noqday ee sidaa u ololeeyey meel walba ka kaambeen gareeyey ee commission noqday bal ii sheeg ma jirto weeye waxa weeye cabdirashiid xilalka kale waa loo ogolyahay kani waa garsoore dadkii uu u garnaqayay ayaan ogolayn anigu dadka kale ee commissionka way buuxiyeen shuruudihii runtii marka laga hadlayo inanta waxay ahayd waa ina sharaf badan runtii qofka intiisa waa la sheegaa waa marwo sharaf badan oo ammaan mudan runtii heshiiska ay xisbiyadu isla gaadheen waxaan ahaynoo iyada xeerka ku buuxinayana ma jirto heshiiskaana waa laga hadli karaa inkastoo liidarku yahay inuu commitmentka uu galay iyo ballanqaadka uu galay dee uu fuliyo laakiin inantaasi haddana wax xeerku u diidayo oon heshiiska ahayn may lahayn qofka muranka uu ka taagnaa waxay ahayd maxay ahaytay cabdirashiid riyaraac saciid cilmi roobleh waxa uu ku eedeeyey isaguna madax musharaxii ku-xigeenka ee wadani inuu jabhada asaasayo horta saciid cilmi waa idin sheegayaa 2008-dii ayaan filayaa inay ahayd commissionkii bedelay cadam iyo markii la magacaabay saddex xubnood buu ayaa la yidhi ma buuxinayaan xubinnimada nin nine la odhan jiray baan ka garayaa reer bariga sanaaga oday kaloo ka tirsanaa gobolka ma nin macalin ahaan jiray oo ka tirsanaa gobolka awdal iyo nin maxamed yuusuf la odhan jiray xildhibaan saciid cilmi rooble isaga oo ka mida guddida arrimaha gudaha ayaa wuxuu yidhi saddexdaa nin uma qalmaan inay commission noqdaan isagaa xeerka akhriyey oo yidhi da'dii bay dhaafeen isagaana guddoomiyihii guddida ahaa markaa markii uu akhriyey ee uu yidhi saddexdaa nin uma qalmaanu saddexdii magace sheegay haddana wuxuu u codeeyey kuwii yidhi xilka may buuxin mid ka mida buu u codeeyey farta u taagay kaasaa mooshin u baahantay horta ninka intuu halkaa stage ka akhriyey uu baarlamaanka ka hor akhriyey uu yidhi
ninkaasi ma buuxin shuruudihii. Haddana maxay ahayto yihiin, haddana u codeeyey isagaa mooshin u baahan sidii cilmina wataa. Waxaan labadaa saaxiib kula dardaarmi lahaa madaxweynaha inay u nasteexeeyaan, madaxweynaha inay runta u sheegaan. Madaxweynuhu waxay ka khaldamaa, dadkoo dhan buu ka khaldamayaa, waa in loo sheegaa. Haddii kale waxa la nin baa beri isagoo la eryanayo, ay dadkii deegaanku nool eryanayaan buu guri fooq oo dheer fuulay oo kanoo kalaa. Nin baa ka daba fuulay markaasi, waa maxaad xaggan ka doontay? Xaggii sare isagoo fuushan, maasi halkan ama boqor ka noqonaya, haddaba xaggii sare. Ninkii baa ku yidhi waayo dhulka u soo degin, ilaa dadkii ku eryanayaa joogeen. Bal iminka markaad ansixisay commission, yaa waxaad ugu talagashay inay fooqa in xagga sare fuushanaadaan? Ilaa commissionku siduu u shaqeeyaa waxa weeyaan, wuxuu isugu yeedhaya xisbiyada court of conduct buu ku shaqeeyaa. Go-aama ma gaadhay ilaa saddexda xisbi ka wada shaqeeyaan, xubnay u dirtaan saddexda xisbi. Ninka sidaa u maslaxaya commissionkii, dee laba mid ha qof aad iska ansixisay, qof aad intaad fooq saarto taado dhan waa hawshaada qabsana maaha, waa qof ku shaqeynaya wada shaqeyn. Dee bal cerkaa u dhigi maka waayo sanduuqa waxa taada, haddaba qaba doorasho. Ilaa raggii u qaban lahaabaa diiday, raggii jajka u noqon lahaabaa diiday, garnaqeena dhaqanka waa garanaysaan, waa la duraa qofka. Sharciga ninkan waa la raaciyey. Taana horta intaasaan kaga bixi lahaa. Waxaa timi madaxweynaha, madaxweynaha jubbadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdiin. Madaxweyne, dadkan reer Soomaaliland 3 milyan iyo marka horta adigaa madaxweyne u ah. Marka la qeexayo in leadership quality wax la yidhaah ama hoggaamiyaha, qeexido badan baa jira. Laakiin anigu nin la yidhaaha John Maxwell baan u jecelay qeexidiisa, wuxuu dhahaa a leader is who knows the way, goes the way and shows the way. Hoggaamiyuhu waxa weeye ka garanaya waddada uu marayo, ee isla markaana waddadii qaada, ee isla markaana dadkii u hoggaaminaya tusa ay dabagalaan. Madaxweyne, waddadan aynu haynaa bal imika xaggee nala gelaysaa? Laba sannadood waxaynu ku murmaynay commission, labadii sannadood markaynu commissionkii ka maraynay, laba sannadood markaynu commissionkii marayno ayaa haddana mid cusub oo aan garanayn waqti uu dhammaan doono oo aanan qiyaasi karayn waxa uu ku dammayn doono ayaa haddana iminka bilowday. Waa lagu sheegay markii aad soo magacaabaysay international communitygaa kuu sheegay, xisbiyada mucaaradkaabaa kuu sheegay, waa qof xubin ka dhex muuqda xoogga ku marsiinin golaha ayaa lagu yidhi. Luru bareer baa tahay, dee ma wanaagsana. Laba sanaad joogtaa madaxweyne, bal laba sanaad taariikhda dib ugu noqda madaxweyneyaashii soo horeeyay ka horreeyay waxay qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Ilaahay naxariista sanaha ka waraabiyay, laba sano markuu joogay waddanka civil war baa ka dhacay isagii madaxweynihii labaad maxamed xaaji ibraahim ciqaal ilaahay naxariistee. Civil war jabaadu markii dalkii qabsaan haddii iyo jeer waa uu iska dhacaa. Laba sano markuu marayay oo boora meel lagu shirayaa buu ka degay, taladiiba uu ku wareejiyay dalka. Wuxuu war balwada haddii xal noqonayso, wuxuu xalliyey dhibaatadii markaa taagnayd. Weliba taariikhdu waxa weeye waxay qoraysaa Cabdiraxmaan baawarkaa uu wareejiyay waxay ahayd ururkii SRM oo waddankan qabsaday ayaa taladii halkaa ku wareejiyay, shacbigii reer Soomaaliland ku wareejiyay. Waa taariikh qoran, ururkii SRM halkaasuu ku wareejiyay talada. Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal baa yimi civil war baa isan qabsaday, ilaahay unaxariistay. Siduu u xalliyey dadkaa arkaysaan oo 500 oo tekhnikii sadex qaadayso, yaa ayuu negotiation isgalay uu dhammeeyey. Markaasaa weliba isaga dub loo doortay. Waa taariikh iyo historiga oo dhacdooyinka Soomaaliland soo mara qoran. Isaguna saasuu ku xalliyey dhibaatadii jirtay. Wasiirkiisa daakhiligu waa madaxweynaha iminku, inkastoo systemka markaa ka saaray madaxweynuhu. Madaxweynuhu maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal markuu wada hadallada geliyey, aan filayn aan u baahnayn markaa garnaqsi badan iyo wax badan uu doonayay madaxweynahaas inuu solution iyo xal gaadho. Madaxweynihii saddexaad daahir riyaala yimi laba sano markuu marayay doorashadii deegaanka u qabtay, taayadii baarlamaankana u qabtay. Within three years gudahood bay maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal ahayd, within 2 years bay ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa yimi. Laba sano markuu marayo 2010 buu yimi, 2012 doorashadii golaha deegaanka uu qabtay, xisbiyadiina uu furay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee laba sano isagoo halkiisii taagan imika aan waxba ku dhaqaaqin. Laba sano muran kalena bilaabmo goor dhammaan doonaa la garan. Madaxweynuhu ama liidarka waxa looga baahan yahay common sense, iskan dadka caadiga maaha. Waxa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro
waxaad u fiirsataa saddexdii iyo afartii jirkan boqol iyo shanta milyan xukuma abaay axmed sanad iyo bar buu marayaa imika nobel biis brice buu ku guulaystay wuxuu afjaray labaatan sano colaad socotay wuxuu saamaxay oona laf iyo jabhadii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka kaga qayb galaan ya ma odhanin oona laf saamixi maayo dagaalay galeen waxaan arkaaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha caare kala hadlaya oo la meeraysanayo nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmadu yidho madaxweynaha nala meeraysan wuu meeraysan abaay axmed oona lafna uu sii daayay waa kuwaa isu sharaxayaban wuxuu xagamaa boqol iyo shan milyan oo kala diina oo siddeetan qowmiyadooda saddex iyo badh milyan oo ilmaadeera madaxweyne cidina ka aqbali mayso waanu talin kari waaye iyo khilaafkooda dhammayn kari waaye oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan cidi ka aqbali mayso u fikir sida liideriska waaweyn ayaa loo fikiraa ninka la yidhaaho in waxaad moodaa khilaafka gudaheennu inuu inaga xumaynayo aragtida guud ee somalilan dhallinyaradu waxaad moodaa iminka markay ka faalloonayso inay yaraatay wixii loo siiyey nationalismka aan lawid baan arkayay maayarka sulteelka oo yidhi bisad maxaytay waxay ka nasiib badan tahay qofka maxaytay jooga xamal hadal la odhan kara dee weeye waa caadi sidau si kastaba ha ku yimaadee laakiin waxaan ka hadlayaa social media reactionkii ka dhashay ee dhallinyaradu ka celinaysay boqolkiiba siddeetan ku dhowaad waxay difaacayeen muqdisho waa change madaxweyne waa change dadkeennii isbeddel baa ku dhacaya dowladdii ka hortegi lahayd baa lagaaga baahanya dowladda soomaaliya feber weli baan u malaynayaa inay timi sagaalkeedii malaha la doortay farmaajo 2017 waa laba sano iyo wax yar mataqaan miisaaniyadday ugu yimaadeen boqol iyo sideed iyo lixdan milyan oo dollar bay ugu yimaadeen 460 milyan bay imika ansixiyeen in ku dhow 300% ayay miisaaniyadda soomaaliya kordhay ya labadan sano inaga miisaaniyaddeena inta kordhay mataqaanaa 2 trillion 300 billion 300 million bay ahayd tii horena 1 trillion 800 billion something bay ahayd only 500 million baa udhexeeyay 8% bay korodhay 2018 iyo 2019 ayay miisaaniyadda somaliland korodhay halka miisaaniyadda soomaaliya ay labadaa sano korodhay in u dhow 300% politically buu korayaa waddankeedii noo dhoweyn jaarkana military buu kordhayaa waa adiga arkay siduu u galaya maamul goboleedadii dhaqaal ahaan buu korayaa ya dowladdii waxaasoo dhan u fiirsan lahayd ee iska daafici lahayd waxay ku mashquulsan tahay xisbigaa u jawaab iyo hebel u jawaab wasiirka warfaafintaad arkaysaa o xisbi inuu jawaabaya waa kii u jawaabi lahaa maraykanka iyo talyaaniga iyo ingiriiska waxaad arkaysaa wasiiradii oo xisbiyada mucaaradka maxay ahatay uweyn u jawaabaya dee maaha jawaabtu maaha dee local dee maaha local dee laguma talagelin inaad dadka istraatejiga iyo dowladaha diidan madax banaanideenna inaad la tartanta weeye oo aad maxay haytay aad xoogga saarta weeye ee sidaa u koraysa habeen walba waynu daawanaayo international forums iyo international institutions bay ka khudbadeenayaan iyagoo iibinaya waddanka la yidhaha soomaaliya ood ogeydeen nabadgelyo darada ka jirta dunidii waxay ka dhaadhiciyaan iminka oo aad arkaysaa oo ay dunidii oo dhan kula shaqaynaysaa waxa weeyaan waxa iibiyey golaha wasiirada iyo madaxweynaha soomaaliya iibiyey innagana internal conflict ama khilaaf xisbiyada ah ayunbay labadii sanoba aynu ku mashquulsan marka halkaa waxaad arkaysaa dee gaab weyn baa kasoo baxaya waynu isdhaafaynaa hogaamiyuhu inuu arrimaha la socdaaba loo baahayn wasiir warfaafineedo iyo wasiir xisbiya mucaarid ahu inu jawaabaya dee looma diran xisbi gudaha u jawaabo ah horta laakiin wasiir odhanayo wuu cadiyay iyo wuu madowyay iyo bidaar buu leeyahay waxaasi ma haboonaa marka waxa weeye tiimka ka dhisan soomaaliya adii sheegay saa lagu xushay tiam intellectuala waa tiam lagu africa development bank u n international n g os dulamat ahaan jiray oo aqoon yahanaa waana kuwaa kiciya two yearska innagana tiamkeennu
waxa la oranaya mid baanay u dari waa federaal tiimkii uu soo gelinaya lambar 10 baa uu ka ciyaarsinaya mid kala oranaya in boorame waxeedii way haysata lambar 9 baa uu ka ciyaarsinaya mid baa waxa oranaya wax iska loo kala waaba la dalacsinaya waxa iska hor imanaya marka tiim sidaa u dhisan oo intellectual ah iyo tiim lagu soo xulay dad loo kala ho dadka u caayay lagu soo xulay labada tiim waxay soo noqonayaan marka waxay noqonayaan Brazil iyo tiim Hargeysa ka dhisan oo wada ciyaaraya ay noqonayaan marka in 26 gool ay naga dhaliyaan dii waxay noqonaysaa wax noof wax fudud bay noqonaysaa waxaan la lahaa madaxweynaha war arrinka dib u eeg talada wanaagsanna qaado dadka la taliyaan madaxweynaha runta uu sheegano waxa loo baahan yahay halka sidii looga dhaqaaq lahaa ee wax weyn loo higsan lahaa talooyinka qiimaha leh iyo leadership skills ee madaxweynaha looga baahan yahay iyo inaanu seen dadka shicibka u fikirin talaabooyinka Nobel Peace Prize lagu qaadanayo inuu galo laakiin haddaad madaxweyne ka hesho xabeebi uu leeyahay xabadda halkan kaga dhacday aad u qoso ka hesho iyo qudbada noocaas taasi ka tarjumaysa waxa dadka doonayo waxaan lahaa dhalinyaradana iyo dadka sareeya Soomaaliland waa laga mid dhalinaya horta Soomaaliland wuxuu ka mid dhalinay aqoonsanina madaxweynaha waxaan lahaa ku gabagabeyn lahaa madaxweyne adaa dalka madaxweynaha waxa la yinin ba geel badan inta la soo xireeyay buu caana ka dhargay ma subu hadana ila haa yaa bin mid ba kuulay wani qofkan caana buu ka dhargay waxa uu ka qarqaraya imka madaxweyne xaqaad nabadgelyada dalka abuureysa khilaafka maxaad ku falaysa adaa dalka madaxweyne ka adaa dalka haysta maxaad khilaaf ku abuureysa sidii inba problem arkay yoole madaxweyne ku xigeenka ka dambeeyay jabhadaha in maxay tahay gobolka awda ka jira jabhada caare iyo jabhada awda ka aasaasanba xilligi muuse bixun bay taariikh sheegaysaa inay aasaasbeen madaxweynaha xilliga joogun baan waxaan ku qormayaa siyaad barremiyal wax la yiraahdo dictatorkii waxa saasameeyay lama yiraahdo haddii jabhadii bariga joogay waxa sameeyay yaa waxaan dhageystay wareysi uu bixiyo wasiirka arrimaha gudaha ugu xoogaynaa barigaas axmed salmaan cabdallah axmed salmaan dufle loo oran jiray ayaa la yiri waxma khaladeen intii aad siyaad barre wasiirka wahayd haa buu yiri waxa khaladeen 1900 iyo dhowri state-ka ama state-raadkii inaanu doorasho qabannaa bay ahayd oo military-gu uu ka wareego talada lagala wareego siicin roblow saaxib hadii jeer waad in marka dambe garowshiyo midan baad beri dambe aan kartoonta sida axmed salmaan dufle waxaanu khaladeen halkaa ka daay xisbinimada jabhada ku maxay tahay aad ku shaambadeenaysa ka daay xukuumadiin waxana oranaysaan dadku sida qofku ardaaga ka soo jeeda unba ka dambeeyo waxa dawladda looga baahan yahay inay xaliso taariikhdu waxay goraysaa xilliga uu joogayna jabhada sameysmeen axmed maxamuud siley waa kii madaxweynaha laba jabhadood baa jiray labadiiba uu solve gareeyay uu xaliyay waa ogeydiro khaatimo madaxweynihii wakiilkan keenay orkilonje SSC-na wakiil soo xiray hal xuluusha noocaas ah solution iska samayn xilal looga baahay laakiin ma hadeen nala meereysa sidoo ay u sheegay kulba carrawada ka sanadaya shirtiga oo nala meereysa oo baahna nala meereysaan waxaan ku soo gabagabeyn lahaa dhalinyaradan waxaan niyad jabinaa weynu ka mid dhalinnaa qadiyada Soomaaliland ambassadorski Britain noqon doontaan.